الحمد لله رب العالمين إلهي بقى مهده هذا وحا نوصر الماضي وضايا الشذرية إن بدنا خرابة أن شركوا لهين شرك قود وقورتي إيو وكيلادا إيا هيدها أبني غوردان إيا وزيرة قيبتا هوشا قابلسان هي دات كلا أو بدنا وحجر هذا أو هرم الله سبحانه أوهم دلالة وحنو كشر هاي دبات هذا كترتا كتاجا وري الله سبحانه تلو حرينا وحنو سجل لي إن سومال اللي أي كفر أنت هاي هوري هذا وحلك هرتارتا هذا أرنتا سلوب قلوب هي جنات كسوب هاي وحوجه الرئيسة لما أن هالكلام نو تاجنا هاي ومر لبعضنا أن أدرنا تعسي تدكي كل انتهي مظاهرة ياسي الشعب كأها وسي كديسة والله وفرانا أرنتا سوما لاد ورا عضي آدي أدبان وحنا دان ما حد قرن كنا هاي وانو كتعسي ذينا أنا وقرن كو كيرة أهلكي يقوسسكي كيرة سكتي سوما لاد من أول لقي بسنسة حنوكا أنا أقول لك أن مركا المكان الذي يحصل على المكان الذي يحصل على كو الذي كدب إيو المكان الذي يحصل على المكان الذي يحصل على المكان الذي يحصل على المكان الذي يحصل على dadku iska hor yimaada ama ciidanka iyo mudaharaadaha hadeen ama dad kale baa hadeen waxa jira siyaabo loo xalilo mashaakilka oo loo joojiyo inaan dhig dambo inta ka badan daadan wixii dhibaatada keenay laga wadahdo oo la xadiyo sidaas darteed maanta waxa noo yaala waxa weeye aan ku hawlgelinaa in nabad magaalada lasaano dad ku degan laga wada shaqeeyo anagoo arintaana qaybteeda ugu weyn kala shaqeynayna wax garadka iyo haldoorka iyo dadka degan laas caanood madaxdhaqameedkooda siyaasigooda caalimkooda sheekha ah dhalinyaradooda haweenkooda taasi waa ta koobaad marka nabadda la xaliyo ee deganaashaha ay isku filato ay magaalada furanto ee dadku hawl galaan ciidamaduna way ka baxayaan ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan midda waa kuwii daafacayay mudaaharaadka dadka mudaaharaadka ee ka xumaaday geeridii allahu naxariistay ninkay dhintay ee argagixisadu dishay waxa u soo raacay afar col oo kale oo soomaalida la dagaalamaya oo kow ay ka tahay argagixiso inta la hayo ee maxkamaddu hayaa ilaa 2009 ilaa maanta laas caanood dadka lagu dilay waa 40 qof 40 ka qof waxa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 2 iyo 30 sideedna waafaqad bay ku maqan yihiin 2 iyo 30 ka waxa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira 7 waxa socda kiiskoodii 8 nafkad ay ku maqayeen 2 maxkamad way sii daayeen markaan si kala weegno 24 ayaa ah mas'uuliyiin qaran dadka la dilay oo u badan maxkamadaha xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka waxa labada afka dheer laba gudoomiye xisbi gudoomiye gobolka sool ee xisbiga kulmiye iyo gudoomiyihii xisbiga wadani ee gobolka sool oo kii u dambeeya 24 waa mas'uuliyiin qaban 16 waa shacab lagu dilayay waxay taageersay dowladda Soomaaliland hase yeeshee dadkii dambiyada geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan intii kale lahaayeen waxay yihiin oo la aqoonsanayo oo la raadinayo
وحي شعبك كو أبابري ويكدالعي إن أي سومالي لاد لاي سددكا تاسينا هو عادو ويكو ديلي أو هدنا دور دادو كو ديلي يددكاري مركاس إلا الله بكوريا سيالكي إلا مانتا تبياشر عيواء انتا سياساني دور دو وغاول قش سيادرتيد وحاولها شعبها ونفرينتها ودرينا نبدي مقالدنا سوعرية عيدا بدو ما إذن كيان نبدي نبيل علينا يعني ويكبا حيان بحيد إرادة محا عيد بدو لو كان عبسي بالا درين مقالدة انت قال لك نحيدو وحا هادلي سياسيين بارلمان كينيا كمدة وفارح معالين كو كيهي oo yiri hal la dagaalamo faarax macallin wuxuu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah oo gudoomiye ku xigeenka shir gudoonka baarlamaanka Kenya ah halkan yimid ee laas caano tagay ee ku dhirinay laas caano inay ka mid ahaato Soomaaliland wuxuu ahaa ninka tagay laas caano ee 10 arday ka soo kaxeeyay iyo carruurtiisii qaar ee jaamacadda Camuud geeyay ee wax ku bartay wuxuu ahaa ninka mar walba la taagay qadiyada Soomaaliland wax loo xalinayo ugu doodayay inay ku fadhido masharciya dadka siyaasadda midabeeya ee maalinba mid roga warkooda xog soo qaadi maayo laakiin maanta lagama filayo inuu yiraahdo Soomaaliland waxaan culaysinayaa Soomaaliland iyo beero uu magacooda sheegayay oo ah dadku si qabari ah u dagaalamo wuxuu yiri faarax macallin ma soconaysa wixii ingiriiska dhigay iyo isticmaalka uu tagay faaraxow aduu kenyan baatay qurumaha badan ee kala afka ee kala diinta ee kenya ayaa wax la qaybsatay ood la baasaboor tahay ood la aqoon tahay garan maayo raygaasi wuxuu kaa gudaaray faarax intaas aan leh waxaa hadlay oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland iyo ku xigeenkiisa maanta kullaba lagama filay inay Puntland dagaal ku ciqaabsa Soomaalida aan soo weerarin dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta maanta annagu waxaan u taaganay nabad iyo jaar wanaag waxaan u leeyahay dagaal lagama faa'iido ka joog haddii se aad ka fursan weydo ood weerarka soo qaadana waxay aad ka hashaad leedahay Soomaaliland qaranimadeeda daafacdu waa u diyaar laba dani wuxuu yiri xasuuqa ka dhacaya laas caanood eegan mayno waa ka dagaalamayna laas caanood mudaharaad bay ciidan buliiska ay isku dhaceen dadku waa mashkalad Soomaaliland u taalo oo ay xalinayso kana garaabaysa dowlad iyo shicib maxay u dhacday arrintaas dadka maxaa ku dhintay waan ku siman laakiin waxaan ku leeyahay intii boosaasa ku dhibatay ee adiga iyo in diyaana ay ka dhibatay dhexdiina ee ka dhacday tashagora ka badita intii ku dhimatay boosaaso maalintii gabadha xilibanada ee ku joogta ay ka soo dagaysay ma gaarin waan idii ducaynaynay oo mashkadii ma aan safar gelin maanta talada adiga ku xigeenka ugu adeen weerar aan qaado Soomaaliland aad bay arinta u dhageysanaysa oo ay maqleysa waxaan sa kaga ciilaahay mar hadday Soomaaliland ciidan kale shacab ku diyaar dalkooda inay daafacaan haddii aad ka joog wado nabadda diido waxa aad ka hashaadada soo socon kuraan arrinta danay iyo wararka uu ciilaamiyay inay xamar dowladda joogtaa la mid ah tahay iyadu soo furtay waxa uu dariiraa maanta goolisa shacabku intuu fariistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Soomaalida taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda xamar kale saaray maanta ay ka baradhay in Soomaaliland ay weerar ku qaado wax ku kordhay waxa istaawrisada diyaar baruna shantiin madaxweynaha ku sharaxay xamar haddii aan Soomaaliland weerar hoo ka maanta oo ka qaadi karaa way suranahay diyaar baan u nahay shacabiga Soomaaliland taas ay u sheegayna in maanta shacabiga xamar inta golo fariisay oo Soomaaliland gudiga talaba ka qaaday xalay dowlad dareen waxa iska heshiin maalid baan leh waxa haday madax dhaqameedyo badan oo kisbaaya jooga oo qarna jooga oo meelo kale badan jooga waa inoo kow Soomaali dhaqankeeda intaasoo madax dhaqameed oo dagaalkooda dhaansi
waxay yiraahdeen dadkii la laayay 40 soo sheegay 100 ka dhigeen Soomaaliland baan laysay odayaashaas gartaan bay qaadin xogagaal may ahayn arintaa kamay gu gaarin waxay ku xukumeen inay fidna ka dhex abuuraan Soomaaliland dadka way degan waana arrin uguba waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo waayeelnimo ku taliyey oo sidii madaxda qabeed lagu yaqaanay u taliyey suldaanka la yidhaahdo Sudaan Cabdiraxmaan duulaar ninkaas waa taliyey sidii nin islaami u garqaati jiray buu qaaday war colkaa la joojiyo nabad la doono wuxuu saadiinta iyo nimanka gurbadka dooniyo ka daay dab hashidine waa tii abhiira ku halgama jiray waxaan ku taliyey oo aad ugu bogaadinaynaa nabad iyo ninka qadarin u joojiyo waana inta looga baahay dadka Soomaaliland dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee qaybaha bulshada ka mid ah af Soomaaliga ku hadla ay ku soo faragelinayaan dagaalka ugu yar Soomaaliland oo koob ka yahay baarlamaanteeriyanka Faarax Macalin waxaan u dars wanaagsan baan u hayna nabad iskaashi iyo nabad dowlad ku wada joogna nabad in baan u hayna bal arrintan cusub ee shacabka af Soomaaliga ku hadla qayb ka mid ah ayla ay ka soo baxdeen tii waxaan ka doonayaa inaan khabar doonto taas ay u dhacday waa dowladda Kenya iyo Itoobiya iyagana waxaanu ka warsaweynaa oo dareen nagu jira in aanu danay ereyga kaligii ku ahayn iyo Soomaaliland ee uu garab ka haysta dowladda xamar dareenkaana waa qabna iyagana waxaanu leelahay war jiraaba cakaaro iman warkiinaan soo geyna waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka Soomaaliladna oo 3 sano dowlad ahay maanta intii isu soo urursanaysa la colaba Soomaalida qarankeega difaac bay ku furayay ninkii naga maarmi waayo waynu suranna shacabiga Soomaaliland ayaan ku soo koobayaa ugu dambeyntii oo ah maanta Soomaaliland ma ka laha mucaarad iyo muxaafid qarannimada heegan baa loo wadiyay 3 xisbi qaran oo waqtigoodii ka dhamaaday iyo 10 urur oo imika siyaasada u halgamaya dhammaantood maanta waxaanu ka midaysanahay in qarannimada la daafaco waayo intaasi waxay u tartamayaan inay dalka maamulkiisa qabtaan marka dalka maamulkiisa qabtay waa la soo weeraray kama shaki qabo inay dhammaantood u wada heegan yihiin difaaca dalka iyo Soomaaliland qurba joogiisa ka wax tabanaya iyo ka dalka jooga Soomaaliland maanta waa u mudaysan tahay cadaawadda iyo weerarka dani iclaamiyey iyo cid garab ku siinaysa inaan dalka ay ka daafacaan saasaan qarnimadoodu diyaar nahay kaanu ka soo baxan weeyahay mashkaradda lascaanoodna Soomaaliland dhan baa isugu tagaysa annagoo walaalay wax gaaray ka xun annagoo murugada la qaybsanayna waanu xalili karnaa haddii aan laydhaa arrinta madaxweynaha ka hadlo si tifatiran uga hadlay oo kaamila waxaan ku daraa waxa weeye abaan ku daraa guurtaan iyo 3 golaba waxa weeye inaanu madaxweynaha intaa uu yidhi la qabno kuna shaqaynayno dadweynahana ka codsanayno inay sidaa u arkaan in dowladdoodu jirto oo u talinayso danaheeda inay ka talinayso inay sidaa u arkaan waxaan kaloo leeyahay sidaa madaxweynuhu yidhi waanu ka xunnahay dadka mudaaharaadkii ku dhintay aad iyo aad baan uga kaa dhibar heer lascaanoode gidigeeray naga dhintay dadkii ay heladoodiina sabir iyo imaan ilaahay saadiq ah idin ka siiyo oo leerna waa ku daraynaa madaxweyne waxaan kaloo leeyahay Soomaaliland way isku filanta cidu soo gurmatana uma baahna iyadaa isku filan dowladdeeda iyo dalkeeday arrinta runta ka marti gelin maynu nin dal kale markii horeba u guuray oo dad Soomaaliuna aynu isku nahay iyo dowlado kale ka mid noqday maanta war ka marti gelin maynu dhegaysanna maynu nasnaaxna kamay talan waxa ka tagayadu waxa weeye inay Soomaaliland isku dhimato dhexdeed saasaan u qaadanaynaa odayaasha haddaba madaxweynuhu
وحنا مقعابي وحنا تلمامي صار نقاضرين قبيالة دنا هلا قداي قبيالة دنا هلا قداي ولكن مركورة سوالي وخدر ريستي الدولة كراكم مدهي دوار بانت نوت للماي سوالي نوت للماي أنا غير هذا الخيئة قبا ده وحكا لوليه وردك هو دولة دو ويكون فرنتي إيري الدفاع دو وحيكون دفاع ريسار هو ددوينه هو قرن كوي ددوينه عليه إن يدل كودة دفاع ذان أو إيرانية ودولة يسمر برتاقة تدوينا هالي يدوي هقابي بيس سيدا مدحوينو هيري وهاي روب بلنا إن نقول أرنت الله سعانوب حل دق دقوه حل دق دقه إن نوه الله يدوه غيبته مدنان تكوبان اي نسين اي نو ردد كر لاس عارضو نشي اوضي ايو وحقرد ايو حقي الدبر با اي نو ايو اي نو قعان تكوبان ياشان باي نو كوترنين كورونا شغا اي نو نبان نسكو كسو دبالو لاس عارض كيد ديگان نو كوضا شغا اي نو مركا وحن لها هاي مدر مدح ويني يوضا ياشا كلابا ان سيدا عادو تري انت يدا كرنا ويد كو قرب تاقن هاوشي كالسورين كو قرين وانا نو كو فلانا ان تدو قينا هنا كو اسكيد داقي دونان ووالا توسي انا انو دينا قدان تو دكاشا قينا انو يين عيد كلا ميل فوق وصوت تلينيس وين راك دونر هذه